gudoomiyaasha xisbiyada ucud iyo wadan ee gobolka saaxil iyo weliba saraakiil ka tirsan labadaasi xisbi ayaa saaka si wada jira u cambaareeyey xadhigga wariye axmed siciid maxamed oo maalintii labaad ku xidhan magaalada berbera. Wariyaha xadhiggiisa ayaa loo aaneynayaa war uu dhowaanta ka sii daayey telefishinka uu ka howlgalo ee kalsan TV. Haddaba waxaan ku cambaareynaynaa shirkayga axmed siciid maxamed ee lagu xidhay xaqdarada markii uu ka hadlay waxa ka dhacaya gobolka ee dekedda dhexdeed iyo kasdan ka dhacaya, iyadoo bilyanis reer Somaliland iyo reer Saaxili ay shaqala yihiin inuu inan yar oo shaqada wii gudaheed laba hay-adood isaga booday khilaafka intaa lagu ka yimaado oo loo garaaco baanisma loogu sameeyo wariyayaasha magaalada. Tiifiga madaxa banaan wariyihiisa xidhan ee ku xidhan cadaalad darrada, sharci darrada, wariyuhu wuxuu doontaa war waagi markuu geliyo war buu doontaa. Warkaa uu soo helay buu sii daayaa. Warkii uu inankaasi sii daayay masax buu ahaa mise kala? Hadduu warku been abuur yahay, de qofku waa dembiili oo war been abuuri sii daayo. Laakiin warka uu sii daayay wuxuu ahaa war sidiisa u baxay. Halkan waxaa ka cambaareynaa xadhigga la xidhay wariye axmed siciid maxamed oo ah wariyaha kasan ee gobolka saaxil. Madaxweyne, waxaan ku sheegaynaa ma tani waa tii uun adiguna markaad gudoomiyaha xisbigeed mucaaradka ahayd, tii aad odhan jirtay baan anagu noo imika oranaynaa, tii aad dabceen adigiibaa iminka dareetale isticmaalay oo dabcay wariyaasha saxaafada inaad caabuliso. Waxa weeye weliba berbera waxaan leenahay berbera adeen afar inan baa ka abar ku taagnay, afarta inan madaxweyne wax ka qabo. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Soomaaliland inay ilaaliso sharciga, inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ayay dalka ku jirtaa iyo wanaag. Haddii xuquuqda aasaasiga ah ee shaqsiga la ilaalin waayo, waddankani ma ilaashamayo. Yaasiin Jaamacali, Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.